وحن كقياس كروك على يعاقي مشكلة ده يقولوا لك يقاع يجيب تتعلم هم كاسي مرونا كرونا عاسة وحهاي أنا صورة مسك حد ما ما سامي كرت محمد أنا جو واحد ينوس كردين سامي ترى فوق قروح بدني قروح بدن ولا لسه ويا أنا كاتشوا بومي بمشي تا العيار يا مكرش هنتي دي ندي بالله يبي يبي لكن ولي لقى مصر كبانين أنت أحبتها اللي كرنا ده ولا مية ده ملاها صمت إن بوجر سريريا دونا ما أنتوا كلا لا ميدان وتعجنين ولا بختيني ما أنتوا تبكو السعودي اللي بختين كرواية هاي يعني سوق تشوقني يعني داوني إنه نسوي إن أنا هنتدى يدي ماشي كوكو بني سوي حبك قبل كرويني أنا جوا حركم إذا كان عصتي هبيك ها كوه أنت بيشي وح نقول عضي يا بلها طبكي أو السعودي سحولي أنا وقف وحبك هذا كرين أصي أشياء البلاستيك جدود بو أرجع معي جدود بي ده ترى لو حكود دالو إيران مع نفتي ذو كلبه وأكسرنا صومبر إلى وحي على قدر ما نير إلى جنول هاي والحمد لله هل سنة أيا كسر ورقتي مركي وجبتي سوق واهن هذا بقى هل سنة كذب وأسديها ترى إن كدت كسوق قاسي كوجن عسن شري هذه ضد ناسنتين سي بي تي في ونسول وين نحن تقال هذا شان مصيبة دي كذا عضي دور كده ويت سنة دس سنة دي مخلقة شو أكو بعند أبين في حالة هاي كودي بشي أفراد لبكون لبيا لباتن run ahaantii waxa ahayd maalin aad iyo aad u xanuun badan habeen waxa ahayd qalbigayga ka guuyeyday habeen waxa ahayd aanan nolosheyda hore u soo arag ilaahay wax ka baraya musiibo noocaas oo kale ah ilaahay dib u arag habeen waxa ahayd Soomaaliland inteeda badan iyo Soomaalidaba qulubtooda taabtay habeen waxa ahayd hanti badan oo umad Soomaaliyeed shuf beeshay ilaahay wax ka baraya taas oo kale inaanu idinku keenin mar dambe alxamdulillah rabbil alamin dad muslimiin hoo in ka soo kabanay umada Soomaaliland iyo umada Soomaalidu ba way magaranaysaa uga gurmadeen dadka hantidooda ku waayay alxamdulillah laga nool maanta waxaana farxad ahayd ilaahay mahadii dad inaga nafaxay ma jirin habeenka waxaad ka xasuustaa dhacdooyinkii aad ku qalbi taabka lahaay ee goobta ka dhacay habeenkaasi wallahi ilka ma suureyn karo ma sawir kama bixin karo noocay wax ahaayeen sababtoo ah waxa gubtay suuqii ugu weynaa Soomaaliland ee waahan ama suuqa labaad ee dalka Soomaalida marka la yiraahdo malaha ka kaaruun ba ka weynaa de wax aan ku qiyaasi karo kala yaaca iyo mushkiladda iyo ololka iyo qaaca iyo dhibta taalimaad habeenkaasi qorona karo noocaas ay waxa ahaayeen suura maskaxdu ma sameyn karto muxuu ahaa sawirkaas ma soo celi karto habeenka in wax aan tii aad ku weydiin ma jiraa gubashada suuqa أنا هانتي كم بابين لكن من فربضنا إنه أصحابنا هاي بحوله دي كشوف بيله كبابين رهانتي أنا ترين غنية يقول هاي وقد بين هل سنة كذب وسيدي بل ما أنت حال دين الحمد لله ورتا الحمد لله جنو لي هاي هانتي دين دي بالله يبي يبي لكن ولي لقى مسوا كبانين هذا نقطة سوقي أو تي إن بمل خد عادي قيوا تنكو جيته هو كان تياتر كده شبنه هو كله واحد ورين هين بنانكا qaar waxay joogan meesha la yiraahdo halkii linka booliska qaar sheekh badar baa u qaxeen suuq dhan oo lagu kala tagay kolkoorna wuxuu haas qoflantay meel kale lagu soo taragalay marka imkii laakiin waa la fiqay nimba halku wax yar ka helay way wax diyaar sanaa oo deecid ku guurtay baan jirin marka nimba halku haarsan kariyay buu tagay ayu digin ayu digin in gubashada suuq waa hal sanaa ka soo wareegtay bal habeenka maxaad ka xusataa suuq oo gubtay wallahi niyo habeenkaas habeen aad u muruga badan buu ahaa habeen waxa weeye dadku waxa weeye aad u naxan baahan moogtay wallaahi habeenka laga marsheekan kara dareenka iyo waxa weeye dadka hantida lahaa iyo waxa weeye suuqa soo ahaa iyo waxa weeye sida farxad laga soo baxay suuq gubtay wallaahi habeenka laga marsheekan karo idinku maxaad ku weydaan hantii wallaahi niyo anagu horta hantii niyo wax aad laba tukan ma lahayn marka adigu xoogaana waan ka soo qaadan laakiin in badanoo niga gubati hal sano kadib waxa dareenkiinu hadda wallaahi dareenkayga alxamdulillaah rabbil caalamiin horta waa laga soo kabtay dad badan oo nala mid ahaayeen laakiin ka alxamdulillaah rabbil caalamiin waan ka nabad qabnaa waan naga damheerada joognaa ta waxa weeye alxamdulillaah rabbil caalamiin weeye Khalid CV waan soo dhaweyn soo dhaweynaya magacayga maxamed khayr xasan waxa jirta demanta iyo maalinta suuqa waa hayn gudoon kala duwanti habeenka maalinta habeen madow bay ahayd maalin madow bay ahayd maanta kale laa midaan u taagnayn waa la baqtiinayay maalinta dubku socday ee labaqtiin kari waayahay ee aanu suuqa joognay ee aanu daawanayna inuu saa weeyeen aan hantidaydii iyo meesha ku gubanayso waxba ka qaban kari weynay walaal waxa ay dee murugay ahayd oo umada muslimiinta ku aan waxba ku lahayn iyo tii wax naga iibsanaysay iyo qofka umada Soomaaliyeed af Soomaali ku hadlay garanayayba uu ka murugaysan dee muruga dhacday laakiin maanta sanad baa ka soo wareegay alxamdulillaah rabbil caalamiin in waa ilaahay mahdi oo waanaga halkan dhex taagan wixii ilaahay ku siiyana
والحمد لله وحي لهي كينانا والحمد لله مركا مصيبة داس واحد مصيبة دعضي رحمان كاك هيناي إن ويان سوقي دل نوردي سينو آن ننهلين وح آنو مرنا ببدل دي مهلي كرنو الله ميدا سوقي واهين حتان هل كن دقني حتان ميل كلا دقني سينو امسين هايوي وحي هيد ميل استراتشي بي هيد وبصصكو لين عول بي كدت وكسو قاريين سوق عيدو اللي بيسو قليسي آن حافظ إيا ميل قاركو كومنين توم دحكو تالا دتكو بلشدو سو ده قارس كسول لغيني إيا قارك كدقي أدقي محمد حالا دكو إيدها بين كاس hantii aan ku weeyay walaal waxay markii aad u la qiimeeyay xisaab xirka sanadkii markuu dhamaaday baan waxayna warqadaha aad u shanaysay tukun bayhayd meheradihii wixii ku gubtay meesha yaalay laakiin alxamdulillaah oo waxa ilaahay keenay bayhayd raxmaankaana markii hore aan isii markii dambana naga qaaday imikana halkan baan deganahay oo dub baan ganacsigii oo inta yar baan bilaabay waan rajaynayaa barti iyo meel ka sareysa inaan gaaro insha Allah hal sano kadib waa sii dareenkaagu والله إن وح مركو قدر إلى هاي كنا ويا هاي وانسكي قناع سنة المركو ربع نجو شخصيا وانسكي قناع سنة وح إلى هاي كنا عن قبل كريم باي هاي ويسان وعم سنين عن كردي منايو وعي عن كبا حيا نوجت جي أيوم تنا وعم سنين ساعة سكالا ناي تايو قبل نشوا أو اللي وعي كرا عدول ما أنت إن دوام فرح سنة أو كيش على إيمان أنت هبينك وان دا ما يوان كون أكسنة أنا وح شيء سوق وهنا يلا دي صيو إن تتكي مرق يرتها أنا بد كاب يرتها أنا وحبه وقتنا هين مكر وهاي مرغيوين بوحي بس كح ماشي مرغيوين تي إم كذا يا دول الله لسه يو أنا لدمين أيا مير والبيت هسكونا طار لجوسي كلا كرس لسيد استد باتي لسيد مرغ يرتي وحبه وما يالان مش مركا هلكا وحن لنا مرغ يرت عندنا ما أكتر مكرس عندنا ما تناي صارت مركا ورا مركا هل سنة كدب دران كينو أسدي هل سنة كدب دران كيجو حوي يا دمر هذا مرغ يرتي أنا يا دول بطة ناي نيندي annaga waxay noo soo kordhin sabajiro fo qurux badan iyo qurux badan la dhisa way ana ka jeebuun ba meeshi de la ciyaaray am garan jeeb kana de ninka jeebuun ba hadhow ciyaarayo de waa ka wixin bal oranayo hadhow to de ni waliba intu taali karayo inta waxba taali karina de waa laamiyada meelaha soo de in boogan sariiryan doona horta waxa loo hayd ganacsatada suuqa waa heen ku ganacsan in muddo ku sugin ilaa xiliyadan dhashay anigu ilaa 1900 ku sugan aan ganacsata ka soo hayo suuqa waa heen kuudii bishii abriil 2022kii waxay habeen musiibo qaran dhacday wadanka musiibo weyn ka dhacday dhaqaale badan ku baabay ganacsato badan oo dan yar iyo ganacsato weyn ma soo jirta ku hanti beeshay anagu waxaan ka mid ahay ganacsatada habeenka ku hanti beeshay aduu hanti badan baan iga baabaday ku siman dhowr istaqmo dowlado tiila afresto ku leeyahay xisto kuma doorasho ma iga baabaday aan maanta oo sanad kadib laga joogo alxamdulillaah hal doorro khasaare ku jirta ilaahay intii in ka badan ma nagu bedelay waa tii ayad quraanka ahayd iyo tii kum khayra min aw khadami bal har sanad kadib imi ka dareenkiin waa sidee wallahi de waan ka ganacsanayna moral hoogu nooli hal maal ismaana dhigin sidii baan u soo taaganay waa naga soo qurux badan soo libso wili hadii aan ka warramo dareenkayga suuqa habeenkii u gubtay wallahi lama qiyaasi karo dareenkaygu aad buu u kacsanaa waxaan u diyaar garoonay bishii Ramadaan ee mooshinka dadku maxaan ku dhahay waa isku taxalushinayeen inay ka qayb galaan hawlaha bacam shirka amba safarada ilaa diyaarinta magarad marka habeenkaas habeen aad noogu waa dhib badan markii ay la yiri habeenka waa kowdii Ramadaan anagu yaa garoobnay la isor qabsaday waxa dhacay daba dhacay abaara fiidkii marka aad buu dadkaas noo saameeyay hanti badanna waan ku weynay oo dhamaan wixii dhalaf dhabarta suuq waaheen ayuha dhaqaale ka yaalay aad baad dadkaas u dhibmutay marka dhacdooyinkii habeenka aad la kulantay adigu maxaad hal iyo laba ku xusi kartaa waxa noogu dhacday yaab lahaa dabkii oo u socday si xawl ah aanu qof waxba qaadan karin qof inuu wax qaadan karo laakiin dabkii oo ah dhanka u arsaba si waa u socdo maxaan ku raaystay lama filana inagu diyaabadnayd adigu habeenka hanti maxaad ku weydiiyey gubashada suuqa aniga habeenka hantida markaan dib u qiimeeyay waxaan ku waayay lacag $200 har sano kadib waa sii dareenkiin ilaahay baa naga cawlay ilaahay markii hore nastiyay gacmo waan hoos joognaa maana maxaan ku rahay habeenna ma naqadin waan soo kabanay wataa meherdeed imika
habeen wuxuu ahaa aniga habeenada kale ka duwan ka u dhig habeen ka habeen umada Soomaaliland ay laawiso maaha in badan buu qulubteena ku jiri doona ay xasuusan doona habeen ka anuu anoo sideed habeenimo guriga jooga ayaa leela soo hadlay kowdi hanti badan oo aan lahayn iyo waxan ku dhul badan oo aan lahayn iyo waxan ku guri guri dhan oo aan lahayn ayaa baabay wadari taa deema ku hayno hadana alxamdulillaah waan ka soo kabanay kowdi marka wallahi habeenkaasi nin habeen aanan ilaawin reer Soomaaliland aan wali reer Geesahan ayuu habeenkaasi bal habeenkaadiga markii lagu sheegay dareenkaagu isteebo noqday habeenka wallahi qulub badan buu ka ilmiisiye wan inni hadana adu alxamdulillaah wallahi hadduu sidee dareenkiinu aanba xaaladiinu sanad kadib ilaahay baa jira ilaahay jiray ayaa jira imka alxamdulillaah wax kasta ma sha Allah in halkan imka aanu taaganahay waa meheradii gudoomiyaha ba Allah waa habeenka wixii ka dambeeyay habeenka wixii ka dambeeyay 2012 imka ayay furan tahay in meheradii dhamayd iyo Hargeysaba halkaasay ku gubatay marka sidaa tahay xaaladdu waa la dareemay habeenka qofkii taagnaa uu taagnaa qofkii de maqlayna ama qofkii daawadeeray uu daawaday adiga laftigaagu waxa laga yaabo in aad dadkii daawani ama goobjooga aad ka mid ahayd alxamdulillaah imkana tiiteedii waxaa ilaahay imka inuu suurtagelay in dib u furno dadka waxay u sheegaynaa marka inaanay wax walba si ilaahay ugu talagalay wax walba noqonayaan waxaanay naga xumaan maayaan adduunyadu iska dhamaanaysaa dadkuna way dhamaanayaan marka dadka waxaa lagu baaqaynaa inay degdeg wax u soo iibsadaan oo meesha ibaadaanadii alla yidhaaha xaaladaha meesha ka jiraya kuwa imika ka jiraana qof lagu dareemayna aad u kala duwan yihiin sababtoo ah maalinta habeenka iyada ah habeen aad u baaxad weyn bay ahayd ismaan lahayn anigu isla waqtiga dabkii ka bilaabay sakada afraad ayaa adoo sidaa taagan soo gaadhaya tanka kaashaysa adiga hase yeeshee ilbiriqsi gudahood buu aniga macaagiga gudbay deeta anna waxaan ku daaluu inaan macaa nafteedu kala baxo bal habeenkaas adiga shakhsiyan maxaad ku weyday gubashadaas uu qabaaheen waxaan ku waayey horta dee bableesh wixii uu ku kala hagmayay oo ahaa xaruntii ganacsiga Soomaaliland ayaan ku waayey oo dadku aan kala mid ahaa khaas ahaana meeshaan waa ka shaqaynayay oo taymkan kuu sheegayo kooyta wax shee furnaydba isla habeenka kadib lama furinba ugu dambeyn har sano kadib waa sidee dareenkaagu amba xaaladaadu wallaahi farxad baanu dareemaynaa wax kastoona soo marayna wixii aad u dhimanay ee laga nool yahay waa alxamdulillaah imikana waxaanu jeednayahay inuu rabaanta khayrkeedana siiyo ciidda ciiddeeda inuu sin macno insha allah inagoo seen soo wareysanayna oo waaheen iyo tiyaatarkaba joogna labadaba insha allah adigii tv gana waa islaamiya Khaalid Cali Ismaaciil CBA TV Hargeysa.